wasiirka wasaaradda horumarinta hawlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Maxamed Qambi oo maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyay diiwaangelintii ka socotay magaalada Berbere ee ahayd hantida maguurtada ah ee ay dawladdu leedahay. Shirkan jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xafiiska barasaabka ee gobolka Saaxil ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Berbere Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed, iyagoona sheegay in ay la shaqaynayeen tan iyo maalintii ay diiwaangelintu bilaabatay tiimkii loo soo magacaabay magaalada Berbere oo kormeeraya shaqada ay hawlaha guud ay ka wadaan gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbere. Saacadda wasiir, waxaan ku faraxsannahay hawlaha qaranka ee wasaaraddu ay hayso, habkan ay u wadaan si caalamiya ay u diiwaangelinayaan. Oo berigi hore waxaa loo jiray guriga baanka leh, guriga waxaa leh wasaaradda caafimaadka, laakiin iminka metersquareka beedka dhulka uu ku fadhiyo guri kastaaba iyo jihooyinku leeyahay cabirkiisa iyo mulkiyadiisa qaabka ay u wadaan, runtii waa wax hantidii qaranku ay ku badbaadiso. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan, ama qaranka gacantiisa ka baxa maaha ku jira, ama dowlad ha lahaatee ama dowlad hoose ha lahaatee, in hantida qaranka la diiwaangeliyo oo la ururiyana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkan aan idinka soo dhaweynay maalintii horeysa ad noo timaadeen tiimkiina maxaan kula diiwaangelintu qusir markayna soo gaadheenba si fiican baanu maxaan kula usoo dhaweynay hawshoodiina si fiican ayay u wataan. Ilaa iminka wax maxaan kula ka qaldan oo ay noo soo gudbiyeenna ma jirto. Maxaan ku dhaa wax kasta oo ay qabanayaan waxa weeye waxay ahayd mid aanu ka wada soconno, aan ku taageersannahay. Waa hawl culus, hawshay hayaan waa maxaan ku dhaa tirakoobkii hantida qaran ku leeyahay gobolka Saaxil oo maxaan ku dhaa Berbere oo maxaa ku dhaa cimiladeeduna iska kulushahay ay ku jiraan ay lugaynayaan. Ka horumarinta hawlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Maxamed Qambi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka gobolka Saaxil sida fiican ee ay hawshaasi ula shaqeeyeen hawlwadeenadii loo soo diray. Hadlayaa dadweynaha gobolka Saaxil oo aan ka codsanayo hawl badan oo gobolka aba hadhay oo galbeedka gobolka Saaxil iyo koonfurta gobolka Saaxil labaduba way hadhsan yihiin. Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ka codsanayaa inay hawshaasi muwaadinnimada nagala qayb qaataan. Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka oo hoos gareeyay, marti geliyey injineerada wasaaradda, maadaama magaaladu aad u kulushahay, dhul ay seexdaan oo aan kulay lahayn siiyey. Waa u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka oo kala qayb qaatay, ana waa u mahadnaqayaa Madcige, Telefishinka Caalamiga Sab TV, magaalada xeebta Berbere.